السلام عليكم داوديال halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah xubnaha beesha caalamka oo la kala saftay dawladda iyo mucaaradka kadib markii ay ku kala qaybsameen muranka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya sirdoonka wadanka Kenya oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay hubaynayso maleeshiyaad ku sugan gobolka waqooyi bari si ay dagaal ula galaan xukuumadda Nairobi taliyihii ciidanka danab ee Soomaaliya oo qarax culus loo dhigay iyo mucaaradka oo ku eedeeyay dawladdu inay sirqooshay xisbiyada mucaaradka oo war ka soo saaray go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ee lagu cayimay waqtiga la qabanayo doorashooyinka golayaasha iyo dawladaha Djibouti iyo Ethiopia oo si wada jir ah xariga uga jaray dekad istiraatiiji oo ku taal dalka Djibouti isla markaana ay isticmaali doonto dawladda Ethiopia qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raali ka noqdo diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha bon markale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay daawadayaal xubnaha beesha caalamka ee taageera dawladda Soomaaliya ayaa xilligan si weyn ugu kala qaybsamay muranka ka taagan qabsoomida doorashooyinka 2021 iyagoo si toos ah ula kala saftay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dawladda madaxweyne Farmaajo xilligani uu u dhaxeeyo khilaaf daran xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii toddobaadii aynu soo dhaafnay waxay lahaayeen kulamo iyaga dhexdooda way ku doonayeen inay go'aan midaysan uga qaataan ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya balse wakiilada ajnabiga ayaa isku fahmi waayay qorshe midaysan kadib markii ay u kala janjeersadeen dhinaca mucaaradka iyo dawladda isla markaana ay isku diideen in hal dhinac ay eeda saaraan arrintaasi ayaana keentay kala qaybsanaan ballaaran oo u dhaxaysa xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho kuwaasi oo markii hore si isku mid ah ama isku fikir uga hadli jiray arrimaha quseeya siyaasadda wadanka kala aragti duwanaanta ugu badan ee xilligani banaanka u soo baxday waxa ay dhex taallaa xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan midowga Yurub iyaga oo dhinaca kalena kala jeetay safiirada wadamada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho kuwaasi oo qayb ka ahaa kulamadii looga hadlayay ismariwaaga siyaasadeed ee wadanka xubnaha beesha caalamka ayaa siyaasadda cakiran ee xilligani ka taagan wadanka waxa ay muujinayaan taageeradooda ay u kala hayaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dawladda madaxweyne Farmaajo iyadoo mid waliba uu wato dan u gaar ah oo uu doonayo inuu ka helo wadanka marka uu soo baxo mas'uulka uu doonayo 2021 wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan oo isagu hormuudka dadaalada xilligani bilowday ayaa taageersan dawladda madaxweyne Farmaajo waxaana uu xoogga saarayaa inaan wax ka bedel lagu samaynin ama aan hadal ka soo laabanin heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada hase yeeshee xubno uu ka mid yahay wakiilka midowga Yurub u jooga magaalada Muqdisho Nicholas Barlanga oo isaguna gacan ka helaya qaar ka mid ah safiirada ajnabiga ayaa la sheegay inuu u janjeersaday dhinaca midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaana uu diiday go'aanka madambaysa oo laga qaadan lahaa muranka arrimaha doorashooyinka isla markaana lagu taageeri lahaa dawladda madaxweyne Farmaajo arrimaha uu sida gaarka uga soo horjeedo wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Barlanga waxa lagu sheegay inay ka mid yihiin arrinta guddiga doorashooyinka oo haatan ay si weyn uga soo horjeedaan garabyada mucaaradka ee la magac baxay midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku eedeeyeen in dawladdu ay ka soo dhaamisay xubno ku jiray hay'adda NISA iyo kuwa ka shaqaynayay xafiisyada dawladda waxaana wakiilka midowga Yurub uu dalbanayaa in dawladda lagu cadaadiyo in ay bedesho dhammaanba xubnaha guddiga doorashooyinka isla markaana dib loo soo magacaabo guddi ay ka soo wada shaqeeyaan mucaaradka iyo dawladda madaxweyne Farmaajo laakiinse lama hubo in wakiilka midowga Yurub iyo xubnaha la socday ee u janjeera dhinaca mucaaradka
in sidoo kale ay danaynayaan in dowladdu ay dib u soo saarto ciidanka ay geysay gobolka Gado ee haatan gacanta ku haya magaalada Garbaharey oo lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka waddanka. qodobkaasi ayaana ka mid ah tiirarka ay ku dhagan yihiin xubnaha mucaaradku maadaama ay rumaysan yihiin in haddii Garbaharey ay dowladda Soomaaliya ku qabato doorasho xildhibaanada ka soo baxaya ay noqon doonaan kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo. waxaana hadda khilaafkii u dhaxeeyay dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu u soo wareegay dhinaca xubnaha beesha caalamka iyaga oo si weyn ugu kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka ee waddanka. doorashooyinka dalka Soomaaliya oo la filayay inay bilowdaan sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020 ayaa soo tilaabay xilligii loo asteeyay waxaana haatan ay muddo kooban ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka. sida uu ahaa jadwalkii hore waxaa la doonayay in xilligani la soo dhammaystiro doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya isla markaana loo fadhiyo tan madaxweynaha. hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro wax saasaan doorasho ah oo dalka ka bilowday. sirdoonka waddanka Kenya waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hubaynayso maleeshiyaad ku sugan gobolka waqooyi bari dalkaasi si loo dhiirigeliyo duulaan ka dhana madaxweyne Uhuru Kenyatta. warbixinta sirdoonka Kenya oo laga sii daayay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi waxaa lagu sheegay in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu bilaabay qorshe lagu biritaarayo dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda dowladda Kenya oo ku sugan gobolka NFD ee waqooyi bari dalkaasi. warbixinta sirdoonka Kenya ayaa sidoo kale daaha looga qaaday in xilligani ay jiraan dhaqdhaqaaqyo abaabul ka wada gobolka waqooyi bari Kenya qaasatan deegaanada dhinaca soodinta kuwaasi oo toos ugu xiran taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. ujeedka dhaqdhaqaaqyadani iyo taageerada Soomaaliya waxay ku micneeyeen sirdoonka Kenya inay tahay tallaabo la doonayo in dowladda Nairobi gacanteeda looga saaro gobolka waqooyi bari Kenya isla markaana laga bilaabo qalalaasan looga soo horjeedo ciidamada militariga. hadalka sirdoonka Kenya ayaana ku soo beegmaya iyadoo dhawaan barasaabka Mandera Ali Roba uu sheegay in 50% gobolkaasi waqooyi bari Kenya uusan xilligani ku jirin gacanta dowladda isla markaana ay maamulayaan ururka Al-Shabaab. markii uu soo baxay hadalka barasaabka Mandera waxaa si weyn uga carooday xukuumadda Nairobi iyadoo ku gacan sayrtay hadalka ka soo yeeray ee ku aadan in gobolkaasi uu qarka u saaran yahay inuu ka baxo gacanta Kenya. hay'adda sirdoonka ee dalka Kenya ayaana xoojisay baaritaanadeeda iyo galaangalkeeda gobolkaasi tan iyo markii uu soo baxay hadalka Ali Roba ee ku aadan in 100% dhawaan gobolkaasi laga faromaroojin doono Kenya. barasaabku marka uu hadlayay ma aanu sheegin inay jiraan kooxo abaabulan oo aan ahayn ururka Al-Shabaab oo jooga qaybo ka mid ah gobolkaasi. hase yeeshee waxa uu isagu carabaabay oo kaliya ururka Al-Shabaab oo inta badan weerar ka geysta gobolkaasi kuna weerara ciidamada Kenya. balse dowladda Kenya waxay hadda u muuqataa mid aaminsan in dadka la wareegay 50% gobolka waqooyi bari Kenya aysan ahayn ururka Al-Shabaab oo kaliya balse ay jiraan maleeshiyad ay hubaynayso dowladda Soomaaliya si dib loogu soo celiyo gobolka NFD oo gumaystihii Talyaanigu uu ku daray Kenya balse dadka degan ay yihiin kuwa ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliya. waxaana dowladda Kenya ay tuhmaysaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku argudanayso arrinkani hubaynta iyo tababaridda ay dowladda Kenya u wado ciidanka uu majaraha u hayo wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan kuwaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku sugnaa duleedka magaalada Mandera. dowladda Soomaaliya hore ayay warqad uga soo saartay hubaynta dowladda Kenya ee ciidanka wasiir Janan kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in lagu soo weeraro ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Gado isla markaana arintaasi dowladda Kenya ay kaalin weyn ka qaadanayso. dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay bilowday baaritaano dheeraad oo ay ku sameynayso barasaabka magaalada Mandera Ali Roba
iyadoo u eedaynaysa hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa in gobolku aanu ku jirin gacanta dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo ka jawaabayay hadalka Barasaab Cali Rooba waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, laakiin waxa uu xusay in meelo ka mid ah gobolka ay ka jidho amni darro ka soo foole ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa ka dagaalama gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya iyagoo markasta bartilmaameedsada xubnaha ajnabiga iyo ciidamada wadankaasi Kenya inta badan marka ay ku safrayaan wadooyinka gobolkaasi. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo lagula eegtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose kaasi oo geystay khasaare kala duwan. qaraxani waxaa lagu weeraray gaadiid ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Siidi. gaadiidkani oo ka baxay degmada Afgooye isla markaana ku sii jeeday dhinaca saldhigga Balidoogle ayaana qaraxani lagula beegsaday deegaanka Tixsiile kaasi oo khasaare uu ka soo gaaray saraakiishani ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. gaashaanle Axmed Cabdullaahi Beeryare oo ah taliyaha ciidanka Danab iyo taliyaha guutada 7aad Axmed Gaashaan oo labaduba ku soo dhaawacmay qaraxani lala beegsaday ayaa lagula soo cararay isbitaalka ciidanka Amisom ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho halkaasi oo xilligan lagu dabiibayo. labada sargaal ayaa hadda qaraxaasi waxyeelada ka soo gaartay la sheegay inay ka roon yihiin isla markaana waxyeelada soo gaartay ay tahay mid aan culays badnayn. taliyaha ciidanka Danab Axmed Beeryare ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaybta hoose ee jirkiisa waxaana burbur xooggan uu soo gaaray lugihiisa dambe sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. haddaba xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ku eedeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo inay sirqoolayso saraakiil ka soo jeeda hal beel. xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay beegsi uu sheegay in lagu hayo saraakiil ka soo jeeda hal beel taasi oo ku eedeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. xildhibaan Mahad Salaad oo tusaale u soo qaatay qaraxani lala eegtay saraakiishani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee marayay deegaanka Tixsiile iyo saraakiishii lagu xasuuqay Gaalkacyo ayaa sheegay inuu la xiriirsan yahay qorshe ay dowladdu u amaamudayso saraakiil ka soo jeeda hal beel. isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in hubka laga keenay Eritrea laga soo dejiyay garoonka Aadan Cabde isla markaana la rabo in hubkaasi lagu sirqoolo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha ugu furfurcoon ciidanka qalabka sida lana soo farmuuqay gaariga ay saarnaayeen sida la ii sheegay ayaa lagu qarxiyay deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose. dhaawac culus ayaana ka soo gaaray. alle ha u boogadhayo intii ku dhimatana Allah u naxariisto ayuu yiri xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka. sidoo kale waxaa asbuuciyo ka hor Gaalkacyo lagu xasuuqay saraakiisha qaybta 12aad kuwana magaalada Muqdisho ayaa guryahooda loogu dhacay si loo dilo. kuwa kalena Farmaajo ayaa waaran u jaray si loo soo xiro waana qorshe lagu beegsanayo saraakiil hayb ahaan ka soo jeeda hal beel ayuu sheegay xildhibaanka. sidoo kale saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen maalmo ka hor in garoonka diyaaradaha Aadan Cabde qaybta afisyoona laga dejiyay konteenaro ay ku jiraan miinooyinka soo booda oo laga keenay dalka Eritrea ayna suurtagal tahay in loo adeegsado sirqool ka dhana siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo ayuu yiri. waxaan ku talinayaa in la isjiro foojignaan dheeri ahna la muujiyo si hambada hartay looga badbaadiyo halaaga madaxweyne Farmaajo uu la maagan yahay ayuu intaasi ku daray xildhibaankani oo adeegsanayay bartiisa baraha bulshada. xildhibaan Mahad Salaad oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan siyaasadiisa waxa uu ku weeraraa dowladda madaxweyne Farmaajo isaga oo si aan gambasho lahayn uga hadla tallaabooyinka ay qaado dowladda. hase ahaatee haatan ma jiro qof ku dhiiran kara inuu yiraahdo
dowladda ayaa sirqoolaysa saraakiil ciidan oo ku jira ciidamada qalabka sida waagaag haatan haddii aynu eegno Somaliland saddexda xisbi ee Somaliland ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay maalinta ay xubnaha komishinka doorashooyinka u cayimeen inay ku qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ah 31 bisha shanaad ee sanadka 2021 waxaana ay fariin u direen golaha guurtida oo iyaguna iskale awoodda ugu dambaysa ee cayimaada arrimaha doorashooyinka kadib kulan wadajir ah oo ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran shaaca ka qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin muddada ay xubnaha komishinka doorashooyinku soo jeediyeen in lagu qabto doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ugu horeyntii kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa shaaciyay in ay xisbiyada qaranku iyaga oo isku duuban isku raacsan yihiin sidii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada loo qaban lahaa maalinta ay komishinku soo jeediyeen oo ah 31 bisha shanaad ee sanadkani aynu ku jirno ee 2021 waxaana uu golaha guurtida ugu baaqay in ay muhiimad gaar ah siiyaan waqtiga ay ku mideysan yihiin asxaabta qaranka iyo komishinka doorashooyinka gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga wadani mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ugu horeyn si niyad sami leh u bogaadiyay dadaalada ay guddiga doorashooyinka iyo xukuumaddu ugu jiraan sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd isaga oo baaq u diray golaha guurtida waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri maadaama aynu dalku diyaar u ahayn doorasho dambe oo dib u dhacda waxaan go'aansanay guurtida inaanu ka dalbano in ay waafajiyaan maalinta uu guddiga doorashooyinka soo gudbiyay laguna qaban karo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii ay odayaasha dhaqanka tahayba waa in xoogga la saaraa ayuu yiri sidii maalintaasi looga dhabayn lahaa Cabdulqaadir Jirde ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in ay asxaab ahaan ku wada mideysan yihiin in doorashada la qabto maalinta ay komishinku u cayimeen qabsoomida doorashooyinka isaga oo golaha guurtida ugu baaqay inay dhageystaan baaqa asxaabta si looga dheeraado doorasho dambe oo dib u dhacda waxaana uu yiri waxa ay xisbiyadu isla qaateen inay si midaysan u taageeraan soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka waxa kale oo ay soo jeedinayaan si qaran ahaan inaynu uga midaysanahay dib u dhac dambana uusan ku imaan doonin qabsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland guddiga doorashooyinka ayaa warqad ay soo saareen waxay ku cayimeen maalinta sanadka iyo bisha ay dhici doonaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland waxaana la filayaa in arrintani ay sidoo kale qalinka ku duugaan golaha guurtida ee Somaliland oo hadda ah meesha kaliya ee hartay in la soo mariyo go'aankan ay soo gaareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland dhinaca iyo Itoobiya iyo Djibouti haddii aynu eegnana saraakiil sarsare oo ka kala socda dalalka Itoobiya iyo Djibouti ayaa si wada jir ah xariga uga jaray dekada Doorale oo laga dhoofin doono xoolaha nool ee ka yimaada dalka Itoobiya wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka Djibouti Muuse Maxamed Axmed safiirka dowladda Itoobiya u jooga dalka Djibouti ambassador Birhanu iyo gudoomiyaha dekadaha yaaga canshuuraha ka caagan ee Djibouti Abuukar Umar Hadi iyo xubno kale ayaa ka qayb galay xafladani xariga looga jarayay dekadan istaraatiijiga ah ee Doorale ee dalka Djibouti wasiirka gaadiidka Djibouti waxa uu sheegay in dekada xoolaha ee Doorale ay wax badan u fududayn doonto deegaanka iyo xoolaha Itoobiya kuwaasi oo halkaasi si rasmi ah looga dhoofin doono wixii hadda ka dambeeya wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadgelyo